بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سودو ود ولا لا دمتين ادي ادان السلام يا سودو ود سودو ود سودو ود سودو ود دمت ولا لا وبحسن الله عليكم السلام ادن كسلامي عرب غري او ادن كسلامي سودو ود بسم الله الرحمن الرحيم لما ولا البرنامج كي نوشر غري نوشر غري برنامج ان شاء الله نوشر غري اديات ياسين ادم اديات اديات نوشر غري برنامج كي سول دواد ان شاء الله نوشر غري واه محساسيه سود واد ان شاء الله ان شاء الله سود واد اديا عاو محل لغه هليا عاو واخ لغه هليا سومااليا او دن سومااليا او دن لغه هليا عاو هدغدغينه او وركا مركيبا محل لغه هليا مخي كو سابسن يحي والله واخ لغه هليا ميل كاستا او سومااليا دغتو يي غلدلولين كو يي ديباتدين يي وخيله هدا تاغن وخ مانتا تاغن aya laga hadlaya insha Allah marka barnaamijka share garee wuu daa fiqraalkaas walaalay igu soo celi in may boodari saaxiibkay igu soo celi يجب سوء على قرارك إن شاء الله بإذن الله الكريم سوء قرارك ولا يجب سوء علي قدومي آدي آدي والال آدي آدي بان السلام يا قف كستوب أولا الدق دق نو شهر قرية برامجك ان شاء الله الى هيدن بيجينا هداف كي والدتين هداف عيد ما غيمينو عيد ما غرانسا لكن وحن ولاشرنا دلكا وحن ولاشرنا دلكا الصوماليه بديس هي دوكيس هي وحبا انت سن ولاشرنا نينكاستو او دالين انو اينو شيغينا لكن ما هاينا انو اسكو مشغولنا الصوماليه او اينو نراهو غير هبلي غير هبلي ان شاء الله باذن الله الكريم وحيالها ندوب تابانا انو اي ندول استاغي انو حكم دا كوة دادك اسكو درا كوة منافقين تا لكن ما انتا ميلة بدنو دباتوين كتاغي انو دالك الصومالية دا ايو ميلة بدنو نقولك قارني ايو همباليو ايو انتبو نسراعينا ان شاء الله انتبو نسراعينا ان شاء الله باذن الله الكريم ويل بنادر هبغ لا يسها سوقري ها سوقري ومخلودة أوانك السلامي أوانك السلامي دمان برنامج كي نوشر قرأي انت كفرتاي انت كفرتاي نوشر قرأي إن شاء الله بإذن الله الكريم hadda ayaan aragtaan ii soo qora hadda bukaan socodka aragtaan bukaan socod baan anagu bixinay hadda aragtaan soo qora qofka bukaan socodka ay naga qabta dhaha haduu qof mees u soo caytamo ee fahmi weydaan halka ay u soo qoro insha Allah salaamullah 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 aadiya ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah guuliyo gubanimo soo dhawaada Soomaaliye Ilaahay isku keen dugnaysi Ilaahay iimaankeen iyo calooshayna isu soo saxir Ilaahay isku keen xafi aadiya aad aadiya aad soo dhawaada dhamaantii
soo dhawaada dhammaantii soo dhawaada cabdisalaan soo qabo garaad okay waaye walaal cabdisalaan halkaa kelmad yar hadduu igu soo qoro waaban soo qaban laaba isagaan eegaya isagaan eegaya wallaahi iminka isagaan sugayaaba haddaan halkaa kelmad yar ka arko aad iyo aad aad iyo aad waan gudagelayaa madaxweyne bukaan socdaan halkaa ku arkaaye intaanan gudagelin baaban horta kaa inaga qabanayaaye ilaahu kelmad soo qoraa daciif weeye haddii kale halkaa ku dhinto halkaa ha ku dhinto qul muutuu biqaydikum ku dhinta cadhadiinna ku dhinta cadhadiinna ilaahay baa qur-aanka ku yidhi markuu la hadlayay kuwii gaalada ahaa buu yidhi qul muutuu biqaydikum war cadhadiinna ku dhinta qof kastoo soomaalinimada ka soo horjeeda walaal cabdisalaan waa anigan sugayaa laakiin hadduu soo geli waayo dhib male waan gudagelayaa insha alla barnaamijka walaal waxaan idinka warramayaa ummadda soomaaliyeeday waxaa muhiima horta inaynu wararka xalay dee farxaddii bay noo ahayd hambalyadii bay noo ahayd ilaa shalay waynu faraxsanayn allahuma salli calaa maxamed okay farxaddii cirkaasay nala martay laakiin cadowgu xaggana wuu inagaga maqan yahay dhinaca kalena wuu inagaga maqan yahay maxaa dhacay markaa waxaa dhacay nimankii lagu odhan jiray kiinya db wall baynu ka hadli jirnay oo aynu beryahaaba haysanay dhabar jabin baa laynagu soo sameeyey nimankii lagu odhan jiray kiinya ummadda soomaaliyeed hadday maqlaysaan haa ii soo qora db wall kalaa soo baxday niman la yidhaahdo safari phone oo kiinya ah ayaa dhoobley iyo meel walba anteena ka taaganaya shirkada soomaaliyeed iyo waxaana way duminayaan dabeetana yaa u hiilinayaa yaa u hiilinayaa waxaa u hiilinaya nimanka lagu yidhaahdo in ciidamadii kiinya waayo shirkadda iyaga iskale annaga yaa u fasaxay inay safari phone soo gasho dhoobley iyo inay soo gasho yaa u fasaxay yaa u fasaxay in ciidamadoodu ay dadka iyaga reer miyiga ah reer baadiyaha laayaan yaa u fasaxay inay soo galaan waxaa la yidhi gudin yahay maad goyseene barkay baa kugu jiraa ummadda soomaaliyeed ee aad ii dhegaysta marka laga hadlayo dhiig marka laga hadlayo dad la dilay maaha arrin la yaraysto oo aynu halkan un ka hadallo ummad soomaaliyeed baa maalin walba la laayaa waxaa lagu laayaa meesha la yidhaahdo jubbaland ama gobolka gedo ama jubbada hoose ama jubbada dhexe laa axmed mado uma hadlayo dowlad federaal ma oga cidi ma oga meel baadiyaa baa lagu laynayaa warna looma hayo safari phone ba halkaa soo gashay safari phone maxay wadataa waxay wadataa in ay magaca doontaan safaricom iyo safari phone iyo waxaa doontaan u yaqaana laakiin muhiimaddu waxa weeye sidaan xogta ku helay inay anteenooyin taaganayaan dhulka reer baadiyaha la xasuuqayo la laynayo khasab lagaga dhigayo in shirkadda xitaa maalinta waxa laysku khasbi doonaa bal db wall baanu haysanay oon xaggan aan ku maqnayn xaggii kalena waa nalka soo galay maxaanu ku hadlaynaa codkii shacabkaanu ku hadlaynaa codkiinaanu ku hadlaynaa nagu taageera inaana dhegaysataan oo sheergaraysaan barnaamijka intaa nagu taageera meel walbo qof soomaaliyeed laga ohiyo lagu dilo waanu ka hadlaynaa wararkoodana annaga idin raadinaynaa idinkuna waxaa nagu taageertaan inaad noogu hilisaan in codkaygu meel gaadho sheergareeya socodsiiya barnaamijka walaalayaal
meesha lagu dhaahdo in eenen Jubaland Ahmed Madoba hor fadhiya waa anagu qabyaala kuma shaqeyno haduu daarood yahay isaga isu daarooda haduu ogaadeen yahay isaga isu ogaadeena laakiin munaafaqnimo wada munaafaqnimo ayuu wada munaafaqnimo ayuu wada annaga munaafaqnimadiisana waanu sheegaynaa waa ninka dhabar jabiya dawladda federaalka waa ninka iska dhiga nin magaranaysa quraanka yaqaana waa ninka iska dhiga nin luqadda yaqaana xasuuqa gade ka socda war kama hayo safarifon waa shirkad telecommunication oo kenya dawladda federaalka ee soomaaliya waxaanu ku codsanaynaa in la joojiyo oo lala hadla kenya oo qoraalo loo qoro oo ay codkayga maqlaan ayaanu halkaa kaga codsanaynaa waxaanu ka xunnahay war kenya dee nagumay soo habsaami jirin waqtiyadii hore nu dawladda ahay nagumay soo habsaami jirin waxaa la yidhi soomaalidu waxay ku kaftantaa markii aynu dawladda ahaynaynu Itoobiya saynay ayaa la yidhi waa kaftan soomaalidu leeday haddii aynu Itoobiya kasoo jeesana ka warrama markaasaa la yidhi dumarkaa loo dirayaa dumarka ayaa kenya loo dirayaa kenyadii beriga aynu dumarka u diraynay ayaa maanta dad soomaaliyeed islaantii allah yarxamo allahu naxariistee een aadan jaamac kaahin aqoonyahan jaamac kaahin aad iyo aad baan kuu salaamay si sharaf lan kuu salaamay aad iyo aad baan kuu salaamay islaantii balad xaawo aasaastay ayaa waxa la yidhi ka waran een markaad balad xaawo degaysay dabeetana een cabdisaxiib roodir walaal aad baan kuu salaamay waxay ku jawaabtay ingiriis uu maanu sharki jirnay markaasaa la yidhi kenya ka waran markaasay tiri addoomay baanu naqanay addoomay addoomay baanu naqanay bay tiri kenya war kenyadii nooca loo yaqaanay ee addoomayda loo yaqaanay ayaa maanta dadka iyagii laynaysa oo safari phone antenooyin ka taaganaysa waa ganacsi iyo qabsi ganacsigii oo qabsashana ku jirto ayaa nagu socdaa ummadda soomaaliyeed ama fahmina midda labaad qofka soomaaliyeed ee ku qoslaya ee halkaa iska fadhiya ee ku qoslaya qof dhoobley lagu dilayo iyo qof balad xaawo lagu dilayo war maalin bay kuu iman dhirbaaxadu sug halkaaga ku sug yaa soomaali halkaaga ku sug meel kastaad joogto maaha dilmadu maaha mid loo qoray balad xaawo iyo dhoobley iyo jubada hoose iyo looma qorin bay iyo bakool looma qorin adigu adigoo qoslayay kuu imanaysaa dilmadu yaa marka nin walaalkii maxaa la yidhi nin walaalkii haa ilaah darajo siin waaye marka waxaan leenahay oo aanu dawladdeeda ka codsanaynaa inay tallaabo degdeg ka qaado oo kenya qoraalo loo qoro oo shirkadani waa xaaraan nala ka joojiyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ayaa kuu soo haray Axmed Madoobe inan baa waxay soo qoraysaa balad xaawo maadaale anaale balad xaawo anaale gada anaale hargeysa anaale burca anaale meel soomaaliyeed anaale laygama xigo qofka soomaaliga ah ee diidayow halkaa igu soo qor gurceel anaale matabaan anaale anaa iskale weliba waxaan idin sheegayaa ummadda soomaalidu oo gog meel kasta oo ay degan tahay waan degi karaa meel kasta oo dadka soomaaliyeed ay degan yihiin waan degi karaa dadka ducufada ah ee bukaan socodka ah ee qurunka ah ee dhasha cabashada ah ee dulliga ah nin walaalkii doorsaday ilaah darajo siin waaye dadka halkaa ducufada ah ee ku soo qoraya waxa weeye heblaayo maadaale oo maxaad caawa kismaayo ugu hadlaysaa kismaayo anaale war meel walba anaale xamar anaale muqdisho anaale laakiin maxaan ku leeyahay anoo soomaaliyaba iskale maahaano qabiila kahadli maayo anoo qabiila anoo soomaaliyaba iskale magaalada muqdisho dad baa waxay u yaqaanaan aad baan idinla socodsiinaya dad baa waxay u yaqaanaan todobiyo labaatankii sannadood hawiya haystay waa been waan beenaynayaa
ma haysin ilaahay baygu maalmahay dagaalada ugu ximaayeen waa kuwa hawii halka ay ga dhageysanayeen bal markaatigaga habeenayaan maalmahay dagaalada ugu ximaayeen suuqa bakaaraha waxa ka ganacsadaa daarood bay ahaayeen ilaahay baygu hawii ay ahaayeen isaaq bay ahaayeen shirkadaha ugu waaweyn inta iskale intaasay ahayd weligood lagama maqal cunsuriyad iyo ninkan waa qolada iyo intaaba aad baan ugu mahad celinaya dadka reer Muqdisho caasimadiidaatiin dulqaad baa leedihiin ku sii wada dulqaadkiina ku sii wada dulqaadkiina ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa marti idiin ah maaha sheekh daahir calasow ka hadli mayno sheekh daahir calasow iyo wariyaha habar gidir ee kaca habar gidir waa aniga macnaheedu habar gidir waa aniga markaan leeyahay waa walaalahay igama xumaadaan halkaasaan walaalo ku nahay meel kastaan walaalo ku nahay marka ummadda Soomaaliyeed la isku diri maayo laakiin waxaan idin sheegayaa cadowga aynu leenahay.